ujeedka munaasabadan ka dhacday magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ayaa ahayd mid lagu soo dhaweeyay safiirada cusub ee dalalka Austria iyo waliba sidoo kale Switzerland ambassador Abian ee wafdiga ee hoggaaminaysay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalka Switzerland ayaa ka soo qayb galay munaasabada ayadoo dadkii halkaasii ka hadlay oo isku jiray qaybaha kala duwan ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin sidoo kale garab taagan yihiin la shaqeynta safiirada cusub dhanka safiirada Abian iyo waliba wafdiga hoggaaminaysa oo ka mid ah xogayaha safaarada Salah Madani iyo mas'uuliyiin kale ayaa markii hore u mahadceliyay jaaliyada Soomaaliyeed sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen waxaan rabnaa inaan soo dhaweyn walaasheen marna maamadeena noo ah Marwa Abian Maxamed Salah oo ah safiirada Soomaaliya u fadhin doonta wadanka Nigeria iyo Austria Marwa Abian Maxamed Salah waxaan leeyahay safiirad soo dhawow waxaad u timid dalkaagi macnaha ii sheeg labaad oo maxaa yeelay safaaradda anaga waxay noo mataleysaa dowladeena Soomaaliya marka waxaan leenahay soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow shacabka Soomaaliyeed oo ku nool dalka Switzerland waxay u baahan yihiin baahi badan ay u qabaan madaxda safaaradda inay mar walba ma aragtay iska warqabto wada shaqeeyaan aad iyo aad bay u daneynayaan anaga ka jaaliid ahaan diyaar waxaan u nahay waqti walba inaan ma aragtay kula shaqeyno waa xil xilkuna waa kii diinteennu inoo sheegtay oo wax walba diiday bini aadamka qaatay culayskaasuu leeyahay adigana Ilaahay kula garab galo bulshada halkan degan oo joogta waxay ku leeyihiin walaalay soo dhawow diyaar waxaan u nahnay in aan kugu taageerno howlahaagii aad qaban doonto haddu alla yiraaho waxaad naga filaysaa haddu alla yiraaho soo dhaweyn wacan iyo qalbi furan iyo niyo farax tiran insha allah waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan farxad iyo rajo weynaanu qabno in danta Soomaaliya ay ka leedahay wadankan iyo wadanka Austria iyo hay'adaha qaramada midoobay inaad si buuxa uga shaqeynaysiin kalsooni buuxana waan idinku qabnaa dadka ama maqna runtii anagu waxaan dhihi jirnay goomogeed isaguma sawad Soomaali waa qabiil Soomaali Soomaali kulligeed waa hal qabiil oo lagu kala qaaday 15 milyan aanan u maleeyna qaxeenaba habadnaade runtii intaan dad ka haysto waa taystaa dhinaca garbahaaga waa buuxa ee ku guur waa markii ugu horeysay ee kulankan ee wada yeeshaan jaaliyada Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland iyo safiirada cusub ee wadankan waxaana sidoo kale kulanka markii oo dhamaaday kadib safiirada mar lagu soo dhaweeyay mikrofoonka ee balan qaaday waxyaaba ugu muhiimsan ee qaban doonto waxaana ugu muhiimsanaa in bilaha soo socda ee baasaboorka Soomaaliga ee sheegtay safiirada in jaaliyada ay heli doonaan taasoo baahi gooni ah ee jaaliyada ay u qabaan inaanu si hufan ugu adeegno oo hagar la'aan ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan labada wadan ee Switzerland iyo Austria waxaan idin la socodsiinayaa in dhawaan la keenayo baasaboorradii waxa waajib inaan idin garab istaagno markastoo noo baahan tihiin waa nagu tashanaysaan waa nagu talagalaysaan idinkaanu dartiin meesha u joognaa iyo ummada kale taan maaragtay wadanka aan ku soo hagi doono inaanu idin garab taagno marka albaabkaygu waa furan yahay Soomaaliya siday maanta tahay waxa weey ma ahaan doonto siday u ilxun tahay uma ahaan doonto waxa weey weynu noqon doonaa wadan lagu soo hirto adduunkuna isku dagaalaan inay investment ay sameystaan already dad baa already maaragtay arintaas galay marka annagu ka safiir ahaan iyo ka safaarad ahaan inaynu magaca Soomaaliyeed aanu gadno wadanka Soomaaliyeed aanu gadno qiimaha iyo qadarinta aanu leenahay ummada aanu u sheegno innagaana maaragtay kaliya ma ahaan asa jaaliyad ahaan waxyaabaha inuu garabka isku siin karno ayay ka mid tahay waxaan rabaa inaan idinku amaano doorkii aad ka qaadateen caawinta walaalihiin reer beledweyne markii ay la kulmeen fatahadihii aan horey loo arkinin Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashkii Universal TV Geneva Switzerland